بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، ثم الصلاة والسلام اللتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلمة إذا ورعا waxaa la yidhi hawshu su-aaliye su-aalo badan baa yaalle waqti ha la siiya. Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabka qur-aanka wuxuu ku tilmaamay ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Kitaabka qur-aankiihi dadka wuxuu ku hogaamiyaa, wuxuu tusaa, wuxuu u tilmaamayoo mariyaa mar waliba iyo meel waliba iyo waqti waliba dariiqa ugu fiican, ugu toosan, ugu wanaagsan. Haddii wax kala doordoorasho ay timaado oo wax fiican oo wanaagsan la kala dooranayana, kan ugu sii wanaagsan buu u dooraa dadka. Haddii wax culus iyo dhib sida loo xallinayo la kala dooranayana, dariiqa ugu fudud ee lagu xalliyuu tilmaamaa. Masalada qur-aanku inuu hanuuniyo waa tilmaanta ugu badan ee qur-aanku leeyahay ee kitaabka ilaahay ku timid ee ku soo laalaabatay wey. Laga soo bilaabo soo degitaankiisii marka laga sheekeynayo shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Dad qur-aankan akhriyi tiraahdana faatixadii ugu horeysayna waxaad ugu iman ihdina siraata almustaqiim. Suuratu albaqara markaa timaadana dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin baa lagu waranaya. Aayaddan ina hada alqur'aana suuratu lisraa ee ku timidna 12 jeer baa qur'aankan qiimihiisi iyo waxtarkiisa lagu soo celceliyey oo lagaga sheekeeyey. In badan haddaad aragto, inta badan dadka ilaahay rumeeyey inuu hanuun si gaara ugu yahay baa qur-aanka lagu celceliyaa. Huda lilmuttaqiin qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa ilaa aakhirka suwarka. Sababtoo ah qofkii waxaan rumaysan baa intifaacsada oo ku dheefsada, waxaa ka faa'iida, waxay nacf iyo waxtar u noqdaa. Hanuunkan waxaa qaata qofkii qur-aannimada u rumaysan. Qofku waxaanu rumaysnayn inuu raaca ma sahlana. Saa darteed baa haddii ay qur-aanku hanuun iyo faa'iide iyo toosnaan uu lahaa, waxaa ka faa'iidaystoo hanuunka hela intii rumaysay ee qur-aanka qaadatay. Waxayna u kala hanuun badan yihiin say u kala qaadasho badan yihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala sida qaacidada guud ee uu duuduubay, waqti kuma xirna, goobna kuma xirna. Maaha sida xeerarka aadamuhu dejisto ee deegaan la joogo iyo waqti la joogo iyo duruuf ku xeeran iyo dowladaha qaabkooda ku jaangoan, markii maalmo la joogo iyo sanadana haddana la jaangooyo la bedela maaha. Waa qur-aan hanuuninayo sida uu yahay waqti kasta iyo goob kasta iyo qowmiyad iyo ummad kastaba la jaan qaadi karo dariiqa saxan tusaya. Maxaa yeelay aadamahan Rabbi baa abuuray, adduunyadana isagaa maamula, wixii hore iyo waxa hadda jira iyo waxa iman doonana waa ogyahay. Maadaama wax walbo iman doonana ogyahay, asaguna soo dejiyey, wuxuu ugu talagalay wax kasta iyo xaalad kastoo timaadaba inuu xal u noqdo oo la jaanqaado. Khiyaaraadka iyo xalka la raadinayana kan ugu wanaagsan isaga uu noqdo. Saa darteed qaacidada guud ee ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, waqti kuma xirna, goobna kuma xirna. Sida wax aadamuhu sameeyeen wax aragti gaaban iyo ogaal yar ku salaysanna maaha. Mar labaadii waxaan la leeyahay hiya aqwam buu ku hanuuninayaa waa adduun iyo aakhiraba, waa nolosha aynu joogno iyo midda ka dambaysa ee ka tira badan ee ka dheer.
noloshan la joogana qaybaheeda kala duwan jidka ugu fiican buu dadka mariyaa. aakhira haddii la tagana dee dariiqu waa laba dariiqoo, dariiq janno iyo dariiq naar weeye, midka jannada iyo liibaantuu gaarsiiya. marka la noqdo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, kii jannada ee toosnaa ee lagu badbaadaya naarta lagaga korayay buu raaciyaa. adduunyada inta la joogana ama addoonka iyo rabbigii ha noqdo xiriirka ka dhexeeya, ama addoommada dhexdooda ha noqdaan, ama shacab iyo dowlad ha noqdaan, ama deris iyo xigta ha noqdaan, ama waalid iyo wax la dhalay ha noqdo, ama laba isu dhexday ha noqdaan, dhammaan nolosha qaybaheeda kala duwan, ama aqoon iyo waxbarasho ha noqoto, ama maal iyo kasab iyo dhaqaale ha noqoto, ama maamul iyo siyaasad ha noqoto, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. markay noqoto ummadda si guud iyo si gaaraba, dhowr tusaale haddaynu ka bixinno waqtiga kooban awgii, haddii la yidhaahdo qofkii inta qalbigiisa qarsoon iyo inta muuqaalkiisa la arko, kitaabkani dadka wuxuu ku hagayaa dariiqa ugu wanaagsan oo ah muuqaalkaagu, ereygaaga iyo afkaaga iyo la dhaqanka dadka inta laga arkayo iyo inta uurkaaga ku jirta ay ha iswaafaqaan. aadamuhu waxay sameeyaan uurkaaga waxa ku jira kamaba hadlaan, dadka ereygaa ku dheh, ereygaa ha ku dhihin, sidaa ha yeelin oo jaango aan keliya wey. laakiin qofka aadamihii af iyo carab iyo bishimo keliya ma aha, hoggaankiisu alaa ina fi ljasadi mudqa wey, waxa uurkaaga ku jiray soomaalidu tira afkaagu waa xada. qofaad uurka ka neceb tahayna afka ugama qosli kartid, qofaad qalbiga xumaanuga haysana markasta wanaag ma tusi kartid, marmar yar oo munaasabaada maahane. saa darteed wixii uurkaaga ku jira ee wanaag ama xumaana afkaaga xada. saa darteed soomaalidu waxay dhihi jireen odayaashii hore, duco waxaa jirta, eray waxaa jirna, qofna ducau ah qofna habaaru ah. haddii la yidhaahdo waxa uurkaaga ku jira allaha ku qaado ku qabto, qofa uu duco qofkii wanaag ku jiray ducay u tahay, qofna waa habaar oo qofkay xumaani uurkiisa ku jirtay allaha ku qabta habaar wey. islaamku wuxuu farayaa afkaaga iyo uurkaagu inay is yeeshaan. intaa dadka eray ku tiraahdo inaadan munaafaqad samayn, dadka inaad si daacada ula dhaqanto, daacadnimo aan afka ahayn ee uurka iyo qalbiga ka soo baxday. saa darteed qofka marka islaamku uu tarbiyeynayo ee barbaarinayo sida looga saxayo ereygiisi iyo afkiisi iyo adinkiisi iyo dhaqankiisa muuqda, ba intaa in la eego aayaad iyo sunna iyo axkaam sharcigihi, qalbigiisi iyo caloosha wuxuu ku hayo iyo maskaxdiisi iyo si uu fikirayo, iyadana kala hufayaan ay xumaatada ka ilaalinteeda ka hadlayaan. saa darteed qof uurkiisi iyo baab inta muuqata iyo inta qarsoonba aadaab iyo dhaqan iyo barbaarin lagu sameeyey buu noqdaa. markay noqoto qofku rabbigii inuu caawido, janno qaali ana la tegayo, isagana adduunka lagu abuuray oo abaal iyo nicmo badan lagu leeyahay, adduunyada waxaynu kasbanneen shaqaysanaay, haddii la isku wada daro hal waxoo ilaahayna siiyey oo hibe rabbi bixiyey ah, qiimo ahaan xataa suuqa kama gooyo. qofku maal kasta uu leeyahay labadaa kaliyood ee lagu siiyey hadday fadhiistaan, xoolo kasta dhaafsan, labadaa indhood ee socodkaaga iyo araggaaga iyo akhriskaagu ku xiran yahay, lacag maadan ka bixin, sayrad lagu gadana ma laha, meel isbia baatiskooda u yaallana ma laha. oo haddii sida taayirka gaarigu xumaado, inta lasoo gado oo la geliyo laga bedeli, indhahaaga saad u badbaadiso, xoolahaago dhan waa tiisan. nicamka ilaahay fara badan ee ku siiyey alaalkoodu wax maalaayacani ahoon meel laba jirin inuu noqdo meesha ma taal. qofka aadamuhu mashquul badan oo awood iyo itaal yar, in wax awooddiisa ka badan la saarana kuma jirta meesha.
صدرتي عبادة الله صار يا مرنا شكرك نعم كل جسيء مرنا تنظر آخرية ربا إلهي قال قال لقول هذين ياي وحلا يسود اللي ترى يا إن أنا واحد يرى عيارا نقنن on معنى لهين إيهنا أنا نقنن وعلى إسبادن أذن أودن عبادة كواس مرك الله قاله وحقو بدن يصلى الله عبتوا صلاة صلاة نبى على شيء ويسع كهرئيس نبى يريس ويسع هذا هدي اللي جاب الدين لها سواء شيء من ماذا هذا نضعف بانا أقام مارمن ما كان ويسع سنة يسوع سوري عباد قلي ويسار نظيفين ماشي ويسع هذا تيجي مركور وعذين أفكاري عرب كهذا نظيفين مركل الله بعد أنت يدتك أكار كيان ووجهك يا جامه يا لوجه عباد نظيفين نضعف بانا وحلا دجا ولا هين وي هدي اللي نجاب عفين لها نرافض بان لوغا مارمن صلادو هذا وحي مرايسا تكشدي وحابة دير عضي تمعسيقا تلك الله سمعي وقالي سنبين نقطي مالاها وقالي سنة تمعسي لغو سمعي اي وحاقو في عوامرك سجودو كاللتغيو صادرت كوانا دودي نحمرت وحيات كوان إلهي الرميسنين يقف إلهي الرميسن مسلم بوها دين وكبحي إله ما تشيرو يري جنة ما تشيرتو نار ما تشيرتو مالان داوانا يدود حمرتبا وحايا هيد كسوقات تاذا هدين نقطة اما تايدا نقطة كمسلم كان لوي ديي واد سوق عدي واد توستي واد ويسيستي صلاة باد كعدي واد صومتي واد قاتشوتي حج باد أدي واد كرفادي حوالات كبحيسي وقت باد كبحيسي هدان إله بچرين وان چنه بچرين وان نار بچرين هدو محاد سمين جوات سوحي الخسارة مقابو انتا ويسي سنة يي نرافض في عمبان سمين يي صلاة دانا ان باب الجيمك وعروس قادو ولا فور فور رسوطو نبر كوسي حتي تمعسي واناك سمان سمين يي صونك يا قاچادو وواليسكود دو ويايو چيرمسكي وحيابا بضانو عراشي يچيرك كورو راي بابا قاچادا كغبح حج كنا كوا دلحيس وبورا نجح كبولة يسومان عرق دلحيس وانا أكسن نفطنا يتعليد بكدك لكن عندنا عكلاو قدينه انت بهذا الكتكتو إلهي نوتشيرانا رن قوتو آخرنا النار تمادو أبو محاذا يسا النار دبان قريب عقلي مياه مركا عنوه انت هدان آخر أجر وايحاتا الدوية النعفلان ماهين آخرنا نبي قمسو قاري أذيقال لكن هدى يتعيد رن قوتو وحان دياروا هاي الدب نارا انا خسارون قلاي دي لابا عقلي او اسبر برديه كرماها سواني الصومالي هو عبسي عبسي ما عبسي كدا مش هادي اللي لابا بلا كتيرتيه كما تيرتي لسو خبصادو استغوريك اني بلا كتيرتي كسوقادو بدبادة دي واحد ديك مو الله بربر ديك مالها عباداتك ووحي انو اوهدنو لا يكلف الله نفسا الا وسعها وحيرنا ما هو نبقى اينا يريد شنبا مركا لقاهد ليهي الا ان سلعة الله غالية سلام قدر قوة أكسنة ونبرة وحاكمة مبادئ ديمها كسر رئيسة شرط مبادئ أساسية مجتمعات كان نلش وضع ومبدأ هذا رميسان تهي عقيدة هان كسر رئيسة وعدالة عدالة هي قرصور با كسر رئيسة قفك الله ما دلميو كل الدين بانا حتى علا الدينيات بانا قرد حيسا عدالة الدرة لما أقول أن صدوكم على المسجد الحرامي أن تعتدوا وحكتية قرابة ديجي دلاشة نقد حيسنا عدالة دا كسر رئيسة دلاشة واقالي رحمك واقيمة بدنية هاي أجر بدن بحريرين تسيو حتى تركيسوا لي هاي لكن مجتمع قرابة ما وضعها مجتمعنا اسكناقا ما وضعها مجتمعنا الشعبية الدولة أن كلام مارمين وحامدين كرا مبدأ عدالة للتي هي أقوى موي حكتي قرابو عدالة باكس الرئيس قف باهان يقف نرقسن عدالة باكس الرئيس قف كل الدين يقف كلا عدالة باكس الرئيس قف العلتهين يقف صاحبتهين عدالة باكس الرئيس قف هو مدحي وشعب عدالة باكس الرئيس هذا العلتهين ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا هدي الدين هان ولي بعراد نتهينا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم على المسجد الحرام أن تعتدوا
haduu xigtiyo qaraabo yahay ama hantiya maalqabeen iyo faqiir yahay, midnaad dhaqaale ka yar rajaynayso, midna miskiin aad u naxayso uu yahayna, kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilaahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin in yakun haniya aw faqiiran fallaahu awlaa bihima falaa tattabicu lhawa. Walidaalika umamka iyo shucuubtu cadaalad hadday yihiin iyagoo gaala way jiri karaan, cadaalad haddii la waayana iyagoo muslim ay burburayaan. Saa darteed mabda'a cadaaladdu mujtamaca gaal kale, muslim kale, waayeel kale, dhallinyarada leh, ragga leh, dumar kale, qofka fiican leh, qofka xun leh, faqiir kale, qaniga leh, madax leh, shacab leh, mabda'a wax walba lagu jaangooyo maxaq baa mise ma aha, waa inay cadaalad noqotaa. Cadaaladdi yaa miisaamaya asalku, waxyiga ilaahay baa miisaamaya. Cadaaladdu ma aha qofku isagu wuxuu gaar u jaangoosto, hadhowna cadaalad baa la mariyay la yidhaahdo. Dowladaha nin baa ciidan baa qabsan meesha, xeerarkao dhan isaga inuu isku difaacu u samayn, maxkamaddii fulinaysana cadaaladdu ku magacaabi. In cadaalad magaca la sharfaayo waa wax wanaagsan, laakiin midhihii iyo nuxurkii baa laga siibay. Midhihii lagu xukumi lahaa ee cadaaladda hagi lahaa wax marba maalinba la gedgediyo la jiifiyaana bannaan baa laga dhigay. Qur-aanku dadka muxuu barayaa mabda' ka sarreeya maamulka yimid. Maamulku ma dejiyo, madaxdu ma samayso, qowmiyad looguma talagelin gaara, midab looguma talagelin, waqti gaara lagu talagelin. Waxyii 1400 oo sano ka hor soo degay buu kani raacayaa. Saa darteed isagaa raacaya isaga lama raacayo, isagaa masaalixdaa ilaalinaya isaga tiisa lama ilaalinayo. Laakiin marka la yidhaahdo xeerka cadaaladda ninka jooga ha dejiyo, isagaa isku jaangoynaya dee dhammaan noloshoo dhanina waa sidaas. Saa darteed lilatii hiya aqwam, dhaqaalihii dhe, qoyskii dhe, dhaqankii dhe, bulshadii dhe waa dhammeeyey. Waa la ilaahdo waxaa la yidhi hadalka waa kula tarmayo ama waa kula taraaray. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo qur-aankani innagaa laynaga rabaa marka, isagii inaan baranno hanuunkiisiina raadinno. Markay xaaladii timaadana xalka isaga laga doono si looga helana cid garashana u leh, alla ka cabsina u leh la raadiyo. Aqoontu keligeed kuma filla, inaan baranna keliya kuma filla, inaan hanuunkiisa qaadanno gaalo qur-aanka taqaana tafsiirkiisana akhridaa jirta, aan rumaysnayna oo jaamacado oo kutub ka qorayo iyaga kitaabkii la waayay la weydiiyo asa aan rumaysnayn. Qof rumaysan oo Rabbina uga baqaya isagana yaqaana ummadda in la beero la abuuro oo dadkaa la badiyo si guud ahaanna inta aasaaska alla wada a yaqaano hanuunka dariiqa aynu marno isagana aan isu kaashanno. Ilahi subxana wa tacaala khayrka allah inagu sugo. Maamulkana waxaan dhihi lahaa haddaan dheereeye raalli ahaada. Mubaarak allahu fiikum.